سبت بلارن ولوكو سوبن ديجي بوك لما قعب حي مسرح عادبته وقري عبد الناصر احمد ابراهيم ايا لوكو قبطي هول كشقالها مغالده هرغيسا وحنا كسو قيب غلي قدوميه هيئه شقالها الدولده شرمارك احمد محمد جيل الدعر دلينيرو يمرت شرف كلا ادو تيرا بدن وقورنتي وحا هلكاسي كهدلي قراغا بوك عبد الناصر احمد ابراهيم وحنا وفافاهين كبخيي وحيالا وكا كوبن يهي بوغن يو جيدده او قري وحنا هادلديس كميدها وحن كو بلاليا هادلكي مهدنا waxaan u mahadnaqayaa sharmaarka geele oo runtii ilaa imika ilaa intii uu safarka ku jiray asaanood in badan igala soo shaqeynayay in caawa tan oo kale inoo suurto gasho saaxiibkay aanu aad isugu dhownahay oo in badan aanu tashano waxa kale oo mahadnaqayaa muniir aad u sitee oo buuggan 2012 hindi ay ugu soo daabacay isaga saaxiibkay ah waxaa kale oo baad naqayaa shirkadda Heema oo shirkadda Iyaa oo iyaduna buugan ka shaqayn doonta sidii uu ibsani lahaa oo gobolada dhan geynaysa oo iyada ku wareejin doono mahadnaqaa kadib waxaan doonayaa inaan usoo gudadago magaca bixinta buugan waxaan ka akhriyay sida loo bixiyo magac markii aan intaa akhriyay waxa iga soo baxday magac bixintu inay u baahan tahay falsafad falsafadaasoo oo iyaduna kaaga sii baahan inaad fahanto waxaad uga baahan tahay dadku inay buugga ka fahmaan sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qoraa Cali Cabdi Cuumey iyo Xaamud Khayre oo ku hadlayay afka Heema Books waxaana hadalladoodii ka mid ahaa hawsha buuqorista iyo marxaladaha qofku la soo maro buuqorista waa nin buugga hore qoray oo aan ku cusbayn marka kolay kuma cusba oo filinka filin aad soo daawatay filinku cusub baa jira marka Cabdinaasir filimada uu soo daawaday buugga horena uu qoray marka culays badan kuma hayso marka hawsha buugga inta badan qorayaasha buugga hore ay soo bandhigayaa ayaa dardaaran inta badan marka meelaha dhimadnaa masiina marka iminka wax la qorayo buugta la qoraa caadiyan ama caalami ahaan saddex baa loo qoraa buugga waxaa loogu talagalaa caruurta yaryar qaarna waxaa loogu talagalaa dadka teenage-ka ah ee ku jira xilliga dhexe ama secondary-ga ama upper primary-ga standard 8 ilaa jaamacadda bilowgeeda ama jaamacadda waana dadna waxaa loogu talagalaa buugta dadka majuurka ah ama jaamacad dhameeyay ama wixii ka sii sarreeya markaa dadkaas buugta iminka aynu qornaa 90% ama 95% waxa aynu qornaa dadka majuurka ah ama siyaasad bay ka hadlayaan ama gabayay ka hadlayaan ama taariikh bay ka hadlayaan sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee odayka Sheeke waxaana hadalladiisa ka mid ahaa mar farad aniga oo ku hadlaya in xarunta dhiteynta dhaqanka iyo xidigiska ee odayka Sheeke anagoo dhiirigelinayna akhriska iyo qoraalka oo aan ka mid ahay baaxadda xiseysa akhriska iyo qoraalka waxaanu iibsanaynaa buugga uu soo bandhigay qoraa Cabdinaasir Axmed Ibraahim inaanu iibsan doono qaybta koobaad ee la iibsan doono qaybta koobaad 150 mid oo ay xaruntu qaadan doonto insha Allah ta'ala kunaanadkii waxa munaasabadaasi soo gabagabeeyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda sharmaarka Axmed Maxamed Geel Dacar waxaana hadalladiisa ka mid ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah thumma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam oo reen ilaahay baa mahadla goobtan isugu keenay nagu caafimaad qabna waxna kala kororsanayna marka labaad waxaan u mahadcelinayaa soo dhaweynaya saaxiibkay Cabdinaasir Axmed Ibraahim oo dhowr jeer baanu saaxiibnahay tala wadaag iyo walaalnimo iyo runtii tilmaan baan ku saaxiibnahay sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa xarunta dhiteynta dhaqanka ee odayka Sheeke baaxadda Heema Group oo Xamuud ka joogo kasoo qayb galayaasha qiimaha badan ee qoraa Cali Cuumey iyo dhammaan timaad committee waan soo dhaweynayaa waana ku faraxsanahay inuu halkan isugu nimid saaxiibkii Maxamed Haaruun oo si xarraga leh u daadihinayay barnaamijkeena inuu xiisare baaxadda warbaahinta in hablaha ilaa xilliga ay noo fadhiya dhammaantii waa soo dhaweynayaa waan idiin mahadcelinayaa mar labaad waxaan ka mahadcelinayaa in buuggan loo doortay in hay-adda shaqaaluhu hoolkeeda oo soo doortay Cabdinaasir iyadoo hoolal tiro badan bay heli karaan inaad xagga soo doorataan aad goobtan isugu kaa timaadaan kasoko buugga annagoo hay-adda shaqaalaha mawlid halkaa dambe u fadhiyo waa idin soo dhaweynaynaa
وأنا كفر حسن هذا النجم صوت دورتان أنت أسكدي قراك قرالك هي آخر سكولين بس هو عم جو رمي هي قيمها كل هي نلاشة هي هو قلت سالين تي توسين تومضة بلان كوا حل الله بمر حل ضب مرا مرحلة دكوبات وحد ذا اللي جو شرايين وهلو حلكة إما حسنة الله إلى هذا صالح وقف ونكسن وحشرت إم بي أنت عسى دبتايون كوا قن عمبا يلا ده هالكوس الرسالة جارا يتين ويا صالح بي هادنا قير كل مركي هالكا جارا way tamar kala seega shay wax ka fikiraan inay noqdaan muslim dadka mid hagaajiya tiisi kuma filatay inuu isagu hagaagsanaaday laakiin dareen bulsho xambaaray wuxuu islaadamiyad noqotay ba muslim umada hagaajiya markaas midba meel ay la gashaa mid qalinka qaata mid qoraalka qaata mid wacyi gelin qaata mid dariiq soo taaga waxba guba aasana ku seexan inta umadu ay dayac meel uga muuqdo marka walaalkeen haduu dayac arkay oo ka hadlay aad bay ugu hambalyeen runtii عبد الرحيم أحمد مهدي كلسن تيفي أرجيسا